هيئة فيوكو كاشنيس وزارة الشقة كلينتا يسبايس يعرض الشقة هيئة غسفوم أيامات مجالة بورو محرون تقبل الكهود الكوكب تدود علميات كسعب سنسدي كوبها الشقة وقون قل لاين دان يرادة هلاي فرصدها الشقة يشقة عربين تقوان مدمد ولاين وقورين وحمد الشفر قدومية هيئة فيوكو يقبل الكهود المدن عبيب محمد وحنا هذا الكوكتن بي مدن كامل حسن وآمد حمشاريع دان يرادة هيئة فيوكو iskutuuha wasaaradda shaqo gelinta gobolka howl ee furtu shakhsiyeed oo yidna madashka intaasi kadib waxa la gudagalay doodo waxana ka qayb galay qaar ka mid ah shirkadaha mas'uuliyiinta dawladda dhalinyarada jaamacadaha ardayda dugsiyada farsamada gacanta ardayda dhameystay dugsiyada sare ururada bulshada iyo mas'uuliyiinka socda jaamacadaha magaalada Burma waxana ay si cilmiyeysan uga doodeen caqabadaha dhalinyarada haysta iyo fursadaha sidii ay u heli lahaayeen nidaam shaqo oo daahfuran iyo fogeeyo in la dhiirigeliyo horeynta siyaasadda shaqo carbinta Soomaaliland ugu dambeyn waxa su'aalo la weydiiyay ka qaybgalayaasha doodda waxana dhalinyarada jaamacaduhu ay muujiyeen caqabadaha haysta dhalinyarada waxana ay soo jeediyeen talooyin ku saabsan sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa iyo fursadaha shaqo carbinta ujeedada barnaamijkan maanta aynu isugu nimid waxay tahay waa dood cilmiyeed ku saabsan sidii dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogan ay u heli lahaayeen fursado shaqo carbineed ama shaqo oo daahfuran qofka dhalinyaradu wuxuu xaq u leeyahay sidoo waxbarashada xaq ugu leeyahay inuu shaqo helo shaqadaas raayn noqoto mid ku saleysan nidaam cadaalada oo ka reeban eex qaraabakiil iyo waji garasho qof walba aqoonti wax ku bartay ayaynu doonaynaa in shirkadaheena shaqada bixiyaan ay u maraan hannaan cadaaladeed in dawladda lafteedu ay dhalinyaradii markay shaqaalaysiinayso ay hannaan cadaaladeed u martaan in hay'adii maxalliga markay dadka qaadanayaan ay shaqo carbinta siinayaan inay hannaan cadaaladeed u maraan in sidoo kale cid kasta oo shaqada bixisa ay fursadaha dhalinyarada u siiyaan hannaan cadaaladeed dad badan oo waxaa jira ka soo baxa jaamacadaha sanadkiiba aqoonyahaniin ah laakiin aqalladii fadhiya waalidkii ay isdhibeen sababtu maxay tahayna ma ardaygii baa fahmi la habkii loo shaqateyn waaye mise caqabado kale waxaa jira wadankii ku gadaaman oo qabyaalad bay inta badanaan saarnaa xoog aynu saarnaa laakiin way ka duwan tahay wejigu qabyaaladu na wada ahaa ee ardaygii loo diyaarsan yahay inuu shaqo tegi karo oo qof u leh iskiilkiisii ma yahay mise ma aha waa inaad soo bandhigtaan wixii fikir aad haysaan dhaliyo yaryar baa tihiin maskax furan wixii caqabadee jira waad ka wadan haysaan dhaliyar baa wax bedesha wax bilowda markaa saddexdaa faa'iido ayay waxa weyaan lagu qabaan dhalinyartu run ahaantii dhalinyar badan oo waxa weyaan marka ay tartamayaan ay u tartamayaan meelaha goobaha shaqada mar hore naga tegin xataa waxaan sameynaa in aan recommendationkii dib ugu soo maxaan kula abriid garayno oo aynu siino sida ay uga qayb galaan maxaa kuhahday examinationska loo galay imtixaanaadka haddii ay wakaaladda u baahatay inay imtixaan qaado kuwaase ka xulataa si feera oo cadaalad ku jirto eexdahayn oo waxba aan lahayd dhalinyaradiina dambana waxaa mashaakilkan nahaysta waad garanaysaa waxyaalo badan oo waqtiyadii anugu iskuullada ama jaamacada aan dhigan jirnay ana jiray ayaa jira oo carqaladdugu ah madashan waxaan horta aad iyo aad iyo aad ku mahadcelinayaa hay'adda Fayoka sidoo kale Kamaal oo mar walba iyagu u taagan inay ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa shaqo abuurka dhalinyarada iyo shaqo carbinta hay'adda Fayoka waa hay'adda kaliya ee arkay intan hubo si fiican uga shaqeysa shaqo abuurka tababarada loo sameynayo sidii kor loogu qaadi lahaa shaqo abuurka dhalinyarada way ku mahadsan yihiin inay maanta sar keenaan shirkadihii magaalada ka jiray oo su'aalo badan kolay dul taagnaayeen dhalinyaraduna rabeen inay su'aalo weydiiyaan hay'adii gabdhuhuna maanta fursad bay baa u haystaan waxaa joogtaa wasaaraddii shaqo gelinta arrimaha haweenka Cabdirasaaq Cumar Macad Uliyo Television CBA.